مدنياشا غلها شعبك ياقل كسره بارلمانك جمهورية فدرالك الصومالية مدحوينياشي هوري رزول زاري قدومياشي بارلمانك وزير هذا وكيل هذا لما المسؤولين تأيي مرتي شرفتا مركو هوري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان مركو كوات هم بلي أوسو جيرين يا لبدا قدومي كميل غاركا قال كعي كي ودي يمت كسو دو هذا وحا شرف وين يا إن عن مانتا إذن كلا سوقيب قالوا مناسبة دان تاريخي غا دارين تحبناها بارلمانك كويتوانات جمهورية فدرالك الصوماليا لبدا أقل كتب دورشة إن مده soo jiitamaysay ayna ku wareegsanaayeen runtii caqabado fara badan oo aad la socotaan mudanayaal iyo marwooyin sida aad ka warhaysaan waxaan xilkan ra'iisul wasaaranimo ee dalka qabtay xilli hay'adaha dastuuriga ee dalka ay ka harsanaayeen wax ka yar shan bilood ayna jirtay hubanti la'aan iyo kala aragti duwanaansho aad u weyn oo la xiriirta hannaanka doorashada iyo sidii ay u hirgelin lahayd. Mas-uuliyadda ugu weyn ee xukuumadda waxay ahayd hirgelintii doorashada aad saad ogtihiin aan juhdi badan la soo gelin sidii ay u qabsoomi lahayd. Intaas waxaa noo dheeraa waajibaadka kale ee saarnaa xukuumadda ee ahaa socodsiinta howlaha hortaminta u leh qaranka sida xoojinta amniga, la dagaalanka argagixisada, horumarinta dhaqaalaha, la tacaalida xaaladaha bini'aadnimada ee dalka ka jirtay welina ka jira, hagaajinta xiriirka dibadda ee dalka iyo arrimo kale oo muhiim ah. Runtii ma aysan ahayn howl sahlan, hase yeeshee waxaan xoogeyna isugu geynay sidii dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah, daneeyayaasha ay musharaxiintu ugu horeeyaan iyo daneeyayaasha kaleba u gaari lahaayeen is-afgarad ku saabsan hannaanka iyo habraacyada doorashada oo uu sal u yahay heshiiskii 17 Sebtembar 2020. Si looga miro dhaliyo arrintaas waxaan socdaallo ku kala bixiyey dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan kaloo shirar wada tashi la yeeshay siyaasiyiinta kala duwan ee dalka, midowda musharaxiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhammaan daneeyayaasha caalamka. Kadib dadaal dheer iyo wada tashiyo aan la yeelanay cid kasta oo arrintu qusayso, waxaan ilaahay subxaanahu watacaala eebbe nagu guulaysiiyey in golihii wadatashiga qaranku saxiixaan heshiiskii 17 May 2020 oo lagu xadiday jadwalka iyo habraacyada doorashada xildhibaanada labada aqal. Heshiiskaas waxaa xigay kulamo kale oo goluhu yeelanayay si xal loo dhan yahay looga helo hadba wixii caqabad ah ee soo kordha. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in aan wajahnay caqabado aad u badan oo ahaa isku dayo la doonayey in lagu joojiyo in la soo gaaro marxaladan maanta aynu joogno. Waxaan waqti, maal iyo maskaxba lagu bixiyey abuurista khilaafyada siyaasadeed ee golaha wadatashiga dhexdiisa ahaa, faragelin joogto ah oo guddiyada doorashada lagu hayay, u adeegista hay-adaha dowladda dana siyaasadeed, iyo abuurista xasarado lagu maarmi karay oo dhexdeenna ah, kuwaas oo igu kallifay in aan qaato go'aamo qaraar balse dalka laga soo gudbiyey jidgooyooyin badan. Waxaa xusid mudan in inkastoo aan maanta joogno munaasabaddii hay-addii ugu sarreysay dowladnimadeenna lagu dhaarinayay, haddana uu weli jiro
arradigii dhaqanka arqaladeynta doorashada iyadoo oo siyaabo kala duwan loo adeegsanayo hay'adaha dawladda qaarkood iyo saamaynta shisheeyaha. Mudane Ali Marwooyin, halgan iyo kaca kuf dheer kadib waxaa maanta farxad ii ah inaan goobjoog u ahay dhaarintii baarlamaankii 11-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan xildhibaanada qaranka oo aan rajaynayo inuu Eebbe ku asturo waajibaadkooda qaran ee loo igmaday iyo in ay dhaarta magaca Eebbe ay ku mareen. Maanta oo Ramadaan bartamihiisa ah ay u gutaan sida ugu wanaagsan, dalkana ka samata bixiyaan xaaladda adag ee uu ku jiro. Waxaa aad uga xumahay in ay xildhibaanadii ku metin lahaa golaha shacabka gobolka Gedo aan weli la soo dooran, kadib markay caqabada la hor dhigay in doorashadu dhacdo. Weli waxaan wadnaa dadaal arrintaas ku aadan, anigoo rajaynayo inaan dhowaan xal laga gaaro hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idin xasuusinayaa in aad matalaysaan shacab Soomaaliyeed oo daruuf adag la daalaa dhacaya ayna isugu darsameen argagixiso iyo abaaro ba'an oo qarka u saaran in ay macluul isku beddelaan maadaama xilli roobaadkii uu daahay. Waxaan idin xasuusinayaa in aad xildhibaanna u tihiin dowlad Soomaaliyeed oo ay hay'adaheedii ay saameyn adag ku yeesheen siyaasada aan toosneyn oo abuuray kalsooni darro bulsho oo baahsan falal argagixiso oo naxariis la'aan ah, xaaladda bini'aadanimo oo aad u daran, xasilooni darro siyaasadeed, farigelinno dibadeed, iyo bulsho wajahaysa duruufo dhaqaale oo aad u adag. Sidaa darteed, waxaa idinkula dardaaramayaa xildhibaano in aad Alla uga baqdaan mas-uuliyadda weyn ee idin saaran, la timaadaan aragti qaran oo ka jawaabaysa duruufaha haysta dalkiina iyo dadkiina, una doorataan hoggaan awood u leh in uu xal u helo dhammaan caqabadahaas aan kor ku soo sheegay. Ugu dambayn, waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in heerkan la soo gaaro. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo buujiyey dulqaad guddiyada doorashooyinka. Sidoo kale waa u mahadcelinayaa heer federaal, heer dowlad goboleed, iyo guddiga xallinta khilaafaadka oo lahaa hawsha ugu badan ee hirgelinta doorashada. Ciidamada ammaanka Soomaaliyeed waa u mahadcelinayaa ciidamada amison haddana loogu yeero ADMIS. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa ciidanka booliiska iyo taliyahooda xijaar oo runtii muujiyey dhabar adeeg. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo ka qaatay kaalin muhiim ah iyo dhammaan saaxiibada caalamka ee na garab istaagay. Waxaan rabaa halkan inaan si shaqsi ah ugu mahadceliyo raggii odayaasha ahaa ee doorashadii aqalka hoose ama golaha shacabiga noo bilaabay ee ugu horeeyo, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi iyo saaxiibkay Biixi oo arrintaas iyadoo raalli laga ahayn bilaabay doorashadaas. Waxaan doonayaa in aan halkan si gaar ah uga mahadceliyo xildhibaanada reer Koonfur Galbeed iyo saaxiibkay madaxweyne Cabdicasiis lafta gareen oo intii aan ku soo jirnay doorashada inoo ahaa oday wax isku wada. Waxaana leeyahay wadaayo hadhowow, xildhibaanada reer Koonfur Galbeed iyagana waxaan leeyahay la'aantiin halkan nuur ma yeelateen. Guddiyada doorashada heerarkooda kala duwan waxa ay sii shaqayn doonaan intii laga soo dhammaystirayo xildhibaanada aan weli la dooran. Kadib loo samayn doono maamuus qaran oo looga mahadcelinayo. Waxaan rajaynayaa in qaybaha ka haray doorashada noogu dhammaato si guul ah, degdeg iyo nabad. Sidoo kale waxaan farayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Titoor Bayle inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabo xaqii ay lahaayeen xildhibaanada cusub, mushaarkooda iyo deegaankooda iyo wixii la xiriiray. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado kaftan yar saaxiibaday xildhibaanada maanta horteyda fadhiyo. Waxaan leeyahay ee wejiyadeyda horteyda ka muuqdo, hal sano iyo bar ka hor magaciina warqadaha la ii keenay kuma jirin, laakiin maanta Ilaahay wuxuu qadaray inuu magaciina halkan ku soo daro.
marka waxa idin leeyahay nasiib aad leedihiin ilaahay umaad celiya waxaan leeyahay qeyr ayaa ku jirto ayaa ku jiro in qayladii idinka yirtay aad ku hesheen kursiga maanta ku fadhidaan waxaan kaloo rabaa in aan xuso wixii hadda ka dambeeyo warka wuxuu noqonayaa arxil dhibaanada ii geeya xildhibaanadan waxaan leeyahay dhibkii idinka soo gaaray doorashada dhuuntaha ku dhegina dadka musharaxiinta u fududay howlooda hambal iyo mar kale rabadaan mubaarak soomaaliya ha noolaato waxaan idin leeyahay soo dhowaada soo dhowaada soo dhowaada